gudida gurmadka abaaraha gobolka saaxil ayaa qadar lacag ah hooshinay Soomaaliland kala wareegay maamulaha maraakiista al-aflaxe gobolka saaxil Sheikh Saleeban Maxamuud Ismaaciil waxaanu tilmaamay maamulaha maraakiistaasi al-aflax ee gobolka saaxil in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato abaaraha ka jira gobolkaasi saaxil in ardayda lagu beero oo lagu dhiirigeliyo oo lagu wacyigeliyo inay ka qayb qaataan dhismaha bulshadooda waxaanu iska soo ururinay qadar lacag ah insha Allah ta'ala qadarkaas ayaanu maanta ku wareejin doonaa gudida abaaraha gobolka saaxil isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxil Sheikh Maxamed Ahmed Hussein xildhibaan Maxamuud Cabdullaahi Aadan xildhibaan Sheikh Ciise Ismaaciil Ahmed oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa mas'uuliyiintaasi oo kamid ah gudida abaaraha ee gobolka saaxil waxa ay tilmaameen in xilligan xaalad abaareed oo adag ay ka jirto guud ahaanba gobolka saaxil deegaanadiisa miyiga xogayaha gobolka saaxil Sacad Ciise Cumar ayaa isaguna uga mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta maraakiista al-aflax lacagtan ay ku wareejiyeen gudida gurmadka abaaraha maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta maraakiista aflax run ahaantii maanta weyn la soconaa xaaladda uu waddankeenna iyo dadkeennu ku sugan yahay iyo dhibaatada jirta waxaa la oran karaa waxa weeye waa meelaha farakutiriska ah ee ka qayb qaatay hawsha gurmadka waxaa jirta oo aan yar bayaamin lahaa in badan dadku ku celceliyaan qoladii guddiga gurmadka taakulaynta abaaraha ee gobolka saaxil shaqadii way ku fashilmeen horta marka xaqiiqada laga hadlo cid wax noo dhiibtay ma jirto hadday shacab tahay hadday wax weeye maamul tahay hadday ganacsato tahay hadday shaqaale tahay marka laga reebo shaqaalaha maamulka kastamka Berbera oo noo dhiibay lacag 30 milyan ah beesha la yiraahdo Carab Sheikh Isxaaq oo noo dhiibtay $1,500 waxa noogu xigta lacagta ay noo dhiibeen khayr Allah siiyo maamulka iyo maraakiista maamulka maraakiista aflax iyo waalidintooda oo waliba waalidintii ardayda yar u dhiganaysay meesha reer walba dhibtiisu gaarka u haysay laga soo ururiyay oo ay daashitay abaari biyo la'aan xumina ay jirto waxa aanu baaqiyo badan gaarsiinay kuwa qoraala iyo kuwa afaba waxaanu gaarsiinay wasiirada qaranka waxaanu gaarsiinay guddida qaranka ee gurmadka taakulaynta abaaraha waxaanu gaarsiinay maamulka gobolka waxaanu gaarsiinay cid kasta ayaanu oo maxaan ku dhahay aanu TV-yadan ka sii deynay xaaladu halkay marayso inaya waxaan leeyahay xukuumadda iyo gudiga qarankaba in dheeraad ah ku yeeshaan bulshada xeebaha ku nool ee ku tabaaleysan xeebaha iyo dhulka biyo la'aanta ilaahay wuxuu quraankiisa ku yiri lan tanaalu albirra xataa tunfiquu mima tuxibuun lan tanaalu albirra xataa tunfiquu mima tuxibuun ilaa waxaad jeceshiin wax ka bixisaan maydaan gaarin birriga iyo wanaagii taa waxaan u dirayaa dadka muxuu ahayay Soomaaliland iyo gobolka saaxil si ay ugu tadawacaan walaalahooda abaaraysan wixii akal karayaan oo iga soo saaran jeebkooda Mubaarak Nirig Star TV Berbera.